assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Gra TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay in dawladdiisa ay ka go'an tahay sare u qaadida dakhliga Soomaaliya kadib markii uu saxiixay sharciga maamulka dakhliga oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Danjira James Iswaan oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe kana wada hadlay soo celinta xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland Faisal Cali Waraabe oo ku hanjabay in Soomaaliland ay weerar ku qaadi doonto magaalada Garoowe haddii uusan madaxweyne Dani joojin hadallada ka soo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya oo sii daynaysa Sheikh Mukhtar Roob oo Cali Abu Mansuur iyo waxgaradka Koonfur Galbeed oo isku khilaafsan sii dayntiisa guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka oo la kulmay garabka Axmed Madoobe ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyro oo ku amray guddiga gurmadka fatahaadaha inay si degdeg ah ugu gurmadaan dadka ay fatahaaddu saameysay ee ku sugan gobollada Bay iyo Hiiraan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ka jawaabay dibadbaxyo ay dhigeen gaadiidleyda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay rabshadaha ka socda dalka Itoobiya qasaaraha ka dhashay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hanjabaad culus u diray dadka rabshadaha ka wada gudaha waddankiisa qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gratis fiyo diyaar garoob ayagoo dhameystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sidii hordhac warkeena aan idin kugu sheegay ba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxiixay sharciga maamulka dakhliga oo dawladda Soomaaliya ay sheegtay inuu qayb ka yahay dhameystirka hanaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta maaliyadda ee dalka madaxweyne Farmaajo ayaa gudoonka golaha shacabka iyo aqalka sare golaha xukuumadda xildhibaanada golaha dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan qubradii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay hawshan qiimaha leh uga mahadceliyay dhameystirka sharcigan oo uu sheegay in dalka uu muhiimad gaar ah u leeyahay madaxweynaha ayaa yiri sharcigan wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga waana sharci la jaanqaadaya nidaamka casriga ah ee aruurinta dakhliga qodobada uu ka hadlayo sharcigan waxaa ugu muhiimsan bixinta canshuurta iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay cagta saartay dhabihii lagaga cafin lahaa deynta una rajaynayo in mar aan dheeray in Soomaaliya laga cafin doono dhammaan deymaha lagu leeyahay sharcigan ayuu sheegay inay ka wada tashteen wasaaradda maaliyadda ee heer federaal iyo wasaaradaha maaliyadda ee heer dowlad goboleed taasina ay tahay tallaabo hore loo qaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in dawladdiisa ay ka go'an tahay sidii sare loogu qaadi lahaa dakhliga Soomaaliya isla markaana dib loogu soo celin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha loona kordhin lahaa canshuurta gudaha si dakhliga dalku uu sare ugu kaco munaasabadda saxiixa sharciga kadib madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kulan gaar ah la qaatay wasiirada iyo madaxda waaxyaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda waxa uuna si mugle ugu soo bandhigay dhibaatada musuqmaasuqa laga dhaxlo isagoo oo adkeeyay go'aan adeega iyo tallaabooyinka muuqda ee dawladdu ay ku wajahayso la dagaalanka musuqmaasuqa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in dawladdiisu aanay marnaba aqbali doonin musuqmaasuq iyo wax isdaba marin taasina loo baahan yahay in ay adkeeyaan wasiirada dawladda qaasatan wasaaradda maaliyadda munaasabadda saxiixa sharcigan waxaa goobjoog ahaa wasiirka cadaaladda abuukaate xasan xuseen xaaji wasiirka maaliyadda mudane cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane cabdullaahi cali xasan wasiir dowlaha madaxtooyada mudane cabdulqaadir sheekh cali baqdaadi wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda mudane maxamuud xayir ibraahim iyo mudane cabdullaahi sheekh cali qalloocow agaasimaha madaxtooyada doctor nuur diiriye xirsi fursade iyo hanti dhowraha guud ee qaranka mudane maxamuud waxaana dhammaan xubnaha fadhiyay goobta uu madaxweynuhu ku saxiixayay sharciga maamulka dakhliga ay bogaadiyeen tallaabada horey loo qaaday ee la xiriirtay in ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo uu saxiixo sharciga maamulka dakhliga oo sahlaya in la kordhiyo canshuur aruurinta gudaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garoowe ku soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjira James Iswaan oo halka gaaray
sodowaynta kadib madaxweyne dani iyo wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya ambassador James Swan ayaa waxa ay wada qaateen kulan xasaasi ah oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Puntland iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka qasatan xiriirka dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada intaasii kadib madaxweynaha Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda dhaqaalaha amniga isla markaana uu uga mahadcelinayo wakiilka qaramada midoobay hawlaha hay'adaha qaramada midoobay ay ka wadaan gudaha Puntland oo uu sheegay in wax badan ay ka qabatay qaramada midoobay sidoo kale waxa uu sheegay inay ka wada sheekaysteen horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira isla markaana ay isla qireen in xilligan dalku u baahan yahay in wadahadal wax walba lagu dhameeyo oo meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu dambeyntii madaxweyne dani waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii la isugu soo dhaweyn lahaa madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland isla markaana Puntland ay kaalinteeda uga qaadan lahayd ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya danjiro James Swan ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu ugu baaqayo inay soo celiyaan wada shaqayntii dhexdooda ahayd isla markaana la xaliyo khilaafyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland u dhexeeya ergeyga gaarka ee qaramada midoobay wuxuu sheegay in madaxweynaha Puntland uu kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe isla markaana looga wada shaqayn lahaa hor u socodka iyo horumarka Soomaaliya waxa uu sheegay ergeygu in sidoo kale ay madaxweyne dani ka wada hadleen sidii meesha looga saari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo iminka meesha ugu xumaamaraya waxa uu sheegay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya danjiro James Swan in dalka ay dhibaato ku tahay wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada maadaama xilligan ay Soomaaliya wajahayso xaalad siyaasadeed oo aad u adag waxa uu James Swan sheegay in qaramada midoobay ay kaalinteeda ka qaadan doonto sidii xal looga gaari lahaa khilaafka iyo madmadowga iminka ka dhex taagan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii James Swan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay soo celiyaan wada shaqayntii dhexdooda ahayd isla markaana la xaliyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kulanka magaalada Garoowe ee ku dhexmaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya danjiro James Swan waxa uu imaanayaa xilli uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani isla markaana dhowaan ay dowladdu ku guul daraysatay in madaxweyne Dani ay ku qanciso in uu la shaqeeyo dowladda kadib markii ay dowladdu wafdi u dirtay deegaanada Puntland wafdigaasi oo horkacayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxaana wafdigu ay ka soo laabteen Puntland iyagoo oo aan wax guula ka soo gaarin safarkooda ay ku tageen deegaanada Puntland balse wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya danjiro James Swan ayaa haatan u kala dab qaadaya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland wuxuuna doonayaa in la soo afjaro khilaafyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada haba ugu darnaatay khilaafka dowladda kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid ee Soomaaliland ayaa u jawaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo dhowaan mar uu ka hor hadlayay golaha wakiilada Puntland shaaciyay in 99% gobolka Sanaag ay la wareegtay Puntland kalena wareegtay Soomaaliland injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga u cid ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka madaxweynaha Puntland ee ah in ay ka qabsadeen dhul Soomaaliland wuxuuna sheegay in ciidamada Soomaaliland ay joogaan weli deegaanadii ay horay ula wareegeen hadallada kasoo yeeraya madaxweyne Danina ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in Soomaaliland ay ku siqayso deegaano hor leh haddii madaxweyne Dani uu joojin waayo hadallada kasoo yeerayay baryihii dambena ay Soomaaliland ku qasbanaan doonto inay weerar ku qaado magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo uu sheegay Faisal Cali Waraabe in xuduudda Soomaaliland ay markaasi qarka u saaran tahay magaalada Garoowe ayna doonayaan inay tagaan xuduudkooda waxa uu sheegay in haddii Soomaaliland ay weerarto Garoowe in halkaasi laga qaxi doono oo ay Puntland noqon doonto goob furina balse loo baahan yahay in madaxweyne Dani uu ka fakaro mustaqbalka dadka reer Puntland Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in dadka reer Soomaaliland aysan doonayn xilligan inay barakiciyaan dadka reer Puntland balse haddii ay lagama maarmaan noqoto la weerari doono magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland Faisal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani inuu joojiyo hadallada uu ku tilmaamay iska horkeenka ee kasoo yeerayay baryihii dambe hadalladaasi oo uu qaarkood ku sheegay in ay deegaano ka qabsadeen Soomaaliland Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in Puntland aanay ku dhicin inay deegaan ka qabsato Soomaaliland
madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dane ayaa dhowaan ku faanay in xukuumaddiisa oo jirtay sagaal bilood ay ku guulaysatay in boqolkiiba sagaashan iyo sagaal gobolka sanaa gacantiisa ay ku soo celiso gacanta puntland. waxa uu sheegay madaxweynaha puntland inay ku dadaali doonaan in sidoo kale ay soo celiyaan deegaanada ka maqan puntland ee ku yaala gobolka sool, balse dhowr mas-uul oo ka tirsan somaliland oo u jawaabay madaxweyne dane ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkiisa ku aadan in ay deegaana ka qabsatay puntland somaliland. dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa qorsheynaysaa in ay xabsiga ka sii dayso wadaadka lagu magacaabo sheekh mukhtaar roobow cali abu mansuur oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenkii kooxda al-shabaab, balse isku dhiibay dowladda federaalka ee soomaaliya oo ilaa iyo iminka xabsi guri ku haysa sheekh mukhtaar roobow. mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya oo la kulmay qaar ka mid a waxgaradka deegaanada koonfur galbeed ayaa u ballan qaaday in dowladdu ay sii dayn doonto sheekh mukhtaar roobow, balse waxgaradka koonfur galbeed loo baahan yahay in iyagu ay go-aan ka gaaraan mustaqbalka roobow, halka ay ku haynayaan iyo qaabka ay ula macaamilayaan marka ay dowladdu sii dayso. markii ay dowladdu go-aankeeda u sheegtay waxgaradka koonfur galbeed ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayay khilaaf xooggan oo ka dhex urtay waxgaradka deegaanada koonfur galbeed oo isku khilaafay sii daynta sheekh mukhtaar roobow. qaar ka mid a waxgaradka deegaanada koonfur galbeed oo kolkii hore u ololeynayay in la sii daayo sheekh mukhtaar roobow, dowladduna ay markaasi mustaqbalkiisa go-aan ka gaarto marka ay sii dayso oo ay markaasi maamusho xaaladda sheekh mukhtaar roobow, ayaa haatan waxa ay dib uga laabteen tallaabadoodii hore ee ahayd inay u ololeeyaan sii daynta sheekh mukhtaar roobow kadib markii ay dowladdu u sheegtay inay iyaga ku wareejinayso mukhtaar roobow, lagana doonayo inay ka tashtaan mustaqbalkiisa oo ay ilaaliyaan xaaladdiisa ammaan iyo halka uu ku noolaanayaba. waxgaradka deegaanada koonfur galbeed ayaa sheegay in aanay garanayn halka ay geynayaan sheekh mukhtaar roobow haddii la sii daayo, maadaama ciidamadiisii gaarka ahaana iminka ay daciifeen, maamulka koonfur galbeedna uusan diyaar u ahayn in uu ilaaliyo amniga sheekh mukhtaar roobow. waxgaradka ayaa la sheegay inay dib uga laabteen dadaaladii hore ee ay wadeen ee ay ku damaacinayeen sii daynta sheekh mukhtaar roobow. dowladda federaalka ayaa iminka xabsi guri ku haysa sheekh mukhtaar roobow, waxaana lasoo qabtay sheekh mukhtaar roobow intii lagu guda jiray doorashadii koonfur galbeed ee uu ku soo baxay lafta gareen. xilligaasi oo dowladdu ay gacanta ku soo dhigtay sheekh mukhtaar roobow, waxaana xiritaankiisa ka dhashay rabshado uu dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu dilay dad ku dhow 14 qof kadib markii ay dibadbaxeen shacabka magaalada Baydhabo oo ka cabanayay xariga loo geystay sheekh mukhtaar roobow oo waqtigaasi u tartamayay madaxweynaha koonfur galbeed. dhowr jeer ayay waxgaradka koonfur galbeed ka dalbadeen dowladda inay sii dayso sheekh mukhtaar roobow, balse haatan ayay dowladdu ugu dambeyn go'aansatay inay sii dayso oo ay ku wareejiso waxgaradka koonfur galbeed, inkastoo ay waxgaradku ka cudurdaarteen in dowladdu ay iyaga ku wareejiso oo ay ka tashtaan mustaqbalkiisa. guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa la kulmay garabka axmed madoobe ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland ayaa la kulmay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee uu horkacayay axmed madoobe. kulanka oo ka dhacay guriga martida ee magaalada Kismaayo ayaa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland garabka axmed madoobe waxaa looga dhageystay aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka oo guddigan uu gacanta ku hayo. guddiga kumeelgaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday wadatashiyo la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka, waxayna booqdeen deegaanada dowlad goboleedyada oo ay la tashiyo kala soo sameeyeen qaabka loo diyaarinayo sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana guddigu ay haatan gebagabo marsiinayaan hawshooda maadaama loo xil saaray soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guddiga la wadaagay aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka iyo sida ay Soomaaliya uga dhici karto doorasho qof iyo coda marka la gaaro dabayaaqada sanadka 2020. waxaay xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland sheegeen in loo baahan yahay in guddigu ay kordhiyaan wadatashiyadooda iyo iskaashiga ay la leeyihiin dowlad goboleedyada si looga miro dhaliyo dadaalada lagu soo diyaarinayo sharciga doorashooyinka qaranka. waxaa kale oo ay ka digeen xubnahan ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee ay la kulmeen guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinku in aysan suurtagal ahayn in marnaba ay muddo kororsi samaysato dowladda iminka jirta marka uu waqtigeedu dhammaado. waxa ay sheegeen in baryihii dambe la dareemayay walaac ku aadan in madaxda dowladdu ay damacsan yihiin muddo kororsi marka uu muddo xileedka dowladda dhammaado, maadaama waqtiga dowladdan uu ku eg yahay 8 bisha Febraayo sanadka 2021.
waxa ay golaha wasiirada Jubaland sheegeen in taasi ay dhibaato hor leh u horseedi karto Soomaaliya hadii ay madaxda dawladdu damacayaan in ay muddo kororsi sameystaan sida darteedna ay lagama maarmaan tahay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay lana diyaariyo dhammaan sharciyada doorashada la xiriira gudiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kulamada ay kula tashanayaan dawlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed si loo helo sharci loo dhan yahay oo lagu maamulo doorashada soo socota Ra'iisul Wasaare Hukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa kulan la qaatay gudiga gurmadka fatahadaha ee uu dhawaan magacaabay oo qaabilsan isku dubaridka dadaalada loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay fatahada uu sameeyay wabiga Shabeelle iyo sidoo kale roobab ka daay qaybo ka mid ah gobolka Bay gudiga ayaa Ra'iisul Wasaare Soomaaliya warbixin ka siiyay hawlihii uu qabsomay tan iyo markii uu magacaabay waxa ayna cadeeyeen in kulan ay yeesheen ay ku sameysteen xeerarka ay ku shaqeyn lahaayeen maantana ay baladweyne gaarsiiyeen laba diyaaradood oo gargaara si loogu gurmado dadka ku barakacay fatahada wabiga Shabeelle ee ka barakacay magaalada baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa gudiga faray inay laba jibaaraan dadaalkooda si loo badbaadiyo dadka iyo deegaanka iyo in la adkeeyo amniga deegaanada dadku ka barakaceen iyo deegaanada ay ku barakaceen si bulshadu u hesho nabadgelyo ay ku noolaato gudiga oo ka kooban 8 wasiir iyo wasiir ku xigeen ayaa mas'uuliyadoodu tahay inay si hufan isugu dubaridaan qorshaha samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeesheen daadadka roobabka iyo sidoo kale fatahada wabiga Shabeelle oo karkaarada jabsaday kuna fatahay dhammaan xaafadaha magaalada Baladweyn taasi oo sababtay in dad fara badan ay ka barakacaan qaramada midoobay ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 140,000 oo qof ay isaga barakaceen magaalada Baladweyne isla markaana ay qarka u saaran yihiin 300,000 oo qof oo kale inay ka barakacaan Baladweyne iyo deegaanada kale ee ku xeeran dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyay oo loogu gurmanayo dadka ku nool magaalada Baladweyn si loo badbaadiyo nolosha dadka Soomaaliyeed ee halkaasii ka barakacay waxaa sidoo kale dawladdu ay gargaar u direysaa saacadaha soo socda deegaanka ka tirsan gobolka Bay oo roobab ka dhacay daadad ka dhashay ay dad fara badan ku barakaceen arrinkaasi oo dawladdu ay doonaysaa in laga jawaabo madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna magacaabay gudiyada gurmadka degdeg ah si ay ula shaqeeyaan gudiga ay dawladdu magacowday waxaana dhammaan gudiyadan ka kooban heer federaal iyo heer dawlad goboleed ay ka shaqeyn doonaan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen daadadka ka dhashay roobabka iyo fatahada wabiga Shabeelle gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ka jawaabay dibadbaxyo ay dhigeen gaadiileyda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulkiisu uu la socdo dhibaatada ka dhalatay xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho balse looga baahan yahay gaadiileyda iyo shacabka Muqdisho inay dul qaataan inta uu maamulkiisa iyo dawladda federaalku ay qorshe cad u dejinayaan furitaanka wadooyinka magaalada Muqdisho oo uu sheegay inuu horey u ballan qaaday haatana ku hawlan yahay sidii loo furi lahaa jidadka xiran ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu kormeer ku tagay xarumo kala duwan oo dawladda hoose ay dadka ugu adeegto wuxuuna faray dadka halkaasi ku sugan inay ka jawaabaan cabashada ka soo yeeraysa dadka dibadbaxa dhigaya gudoomiyaha ayaa sheegay in sidoo kale la qafiifin doono canshuurta dheeriga ah ee ay ka cabanayaan gaadiileyda ku dibadbaxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudoomiyaha ayaa sheegay inuu gudiyo u saaray arintan si xal looga gaaro isla markaana uu ka jawaabi doono maamulkiisu tabashada ay qabaan gaadiileyda ku dibadbaxaya maalmihii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gudoomiye Finish ayaa waxa uu sheegay in uu ku guuleystay inuu soo daayo wariyaal la xiray xilli ay duubayeen dad ku dibadbaxay gudaha magaalada Muqdisho waxa uuna sheegay in maamulkiisa iyo dawladda dhexaba aysan marnaba diyaar u ahayn inay dadka dhibaateeyaan balse loo baahan yahay inay dadku dul qaataan inta laga keenayo xal buuxa meelihii uu kormeeray duqa Muqdisho waxaa ka mid ahaa isgoyska fagax oo ay biyo fariisteen wadaduna ay gooday balse hadda shaqo lagu wado sidii loo furi lahaa jidkaasi waxaa kale oo gudoomiyuhu sheegay in gudigii uu dhawaan magacaabay ay ku hawlan yihiin qorshe guud oo lagu furayo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho laguna ilaalinayo amniga muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya baryihii u dambeeyay waxa Muqdisho ka socday dibadbaxyo aan kala go' lahayn oo ay dhigayeen darawallada gaadiidka BL-ka oo ka cabanaya jidadka xiran ee magaalada Muqdisho iyo canshuur dheeri ah oo ay dawladdu ku kordhisay waxaana iminka muuqatay in maamulka gobolka Banaadir uu doonayo inuu ka jawaabo cabashada dadka dibadbaxa ka dhigaya magaalada Muqdisho
haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay rabshadaha ka socda dalka Ethiopia waxaa wali sii xoogaysanaya qalalaasaha iyo isku dhaca xoog leh ee ka soconaya qaybo ka mid ah waddanka Ethiopia rabshadahan oo markii hore ku bilowday eedeymo uu suxufiga oromada Jawaar Maxamed u soo jeediyay dowladda Abiy Ahmed ayaa haatan isu beddelay isku dhacyo qowmiyadeed iyo meelaha qaar oo ay isku dhacyadu quseeyaan kuwa diimeed sida uu komishinka booliska deegaanka oromiya u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters ilaa iyo hadda inta la hubo 70 qof ayaa ku nafwaayay rabshadaha iyo isku dhacyada maalinkii lixaad galay ee ka socda deegaanada oromada dadka ka soo jeeda qoomiyadaha buuraleyda ee ku dhex nool deegaanada oromada ayaa ah kuwa ay dhibaatada ugu badan soo gaartay sida ay wararku sheegayaan komishinka booliska deegaanka oromiya ayaa sheegay in 70 qof ee dhimatay ay 13 ka mid ah u dhinteen rasaas halka 57 kalena ay u dhinteen dhaawacyo ka soo gaaray dhagxaan iyo budad laysla dhacay madaxa caafimaadka gobolka oromiya tolobiyo ayaa sheegay in dhaawacyadu ay marayaan heer ay la tacaali waayaan goobaha caafimaadka ee gobolka dhanka kale boqolaal dukaamo iyo meherado isugu jira ayaa dabka la saaray waxaana sidoo kale la gubay goobo diimeed oo masaajido iyo kaniisado isugu jira iyadoo si gaara loo bartilmaameedsanayo goobaha muslimiinta waxaana jirta cabsi laga qabo in arrintan ay sii faafto qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa lagu wadaa inuu intaasi ka sii bato ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed oo markii ugu horreysa ka hadlay xaaladda waddanka uu wajahayo iyo qasaaraha ka dhashay rabshadaha maalmihii u dambeeyay ka socday gudaha deegaanka oromada ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay in si murugale uu uga tacsiyeynayo muwaadiniinta naftooda ku waayay kuwa hantidooda ku waayay iyo kuwa dhulkooda ka barakacay musiibadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday qaybo ka mid a dalka Ethiopia khaasatan deegaanka oromiya ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa uu digniin u diray dadka rabshadaha abuuraya waxa uuna yidhi kooxaha dhibaatadan noo horseeday waxaan u sheegayaa inaan diyaar u nahay naf inaan u hurno si aan u xaqiijino badbaadada Ethiopia iyo shucuubta dalka sarreynta sharciga si aanu u meel marinana cid kasta oo wixii dhacay ku lug lahayd sidii tallaabada ku habboon looga qaadi lahaa ayaan si adag uga howlgalaynaa ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin dhibaatada ka socota qaybo ka mid a dalka Ethiopia dowladdiisuna ay si adag uga jawaabi doonto qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa si adag loogu cambaareeyay rabshadaha dhimashada badan dhaliyay ee ka socda dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka oromada qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu mar walba Ethiopia taageero iyo garab istaag u muujinayo isla markaana uu aad uga xun yahay isku dhacyada nacaybka isirka ku salaysan ee ka socda Ethiopia iyo dadka ku nafwaayay waxaa sidoo kale qoraalka lagu xusay in Mareykanku uu mar walba ka shaqaynayo sidii dadka reer Ethiopia ay u heli lahaayeen Ethiopia xor ah dimuquraadi ah isla markaana ay ku aaminayaan in dadka reer Ethiopia mar walba ay ka shaqeeyaan xasiloonidooda bayaanka ayaa hoosta ka xariiqay in cid kasta oo ka dambaysay fidinta nacaybka iyo isku dhaca isirka ku salaysan ay tahay mid lagula xisaabtami doono loona baahan yahay in la helo cid qaadata mas-uuliyadda wixii dhacay rabshadaha ka socda dalka Ethiopia ayaa saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan dalkaasi waxaana xukuumadda uu horkacaya ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ay iminka raadinaysaa xal u helista rabshadaha hareeyay dalka Ethiopia waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV.